kusoo dhawaada warka habeenimo aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo ahad soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fahd yaasin iyo farmaajo oo ku fashilmay in ay weeraraan ciidan ku sugan waqooyiga muqdisho isla markaasina ka godoodsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya raggaasina oo ku dhow 2000 oo askari waxaana laga yaabaa inay soo weeraraan degada muqdisho iyo garoonka aadan cadde inay si toos u qabsadaan ciidamadaani ayaa waxa ay gacan saar leeyihiin mucaaradka musharaxiinta waxaan helnay waraaqad caddeynaysa ah waxa xalay la qorsheeyay in la weeraro saldhigyo ciidamo ay ku leeyihiin duleedka waqooyi ee magaalada muqdisho halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo aan ka amar qaadan dowladda federaalka soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska harmacad oo xogtoodan helnay ayaa sheegay in amarkani uu ka yimid madaxda sare ee dowladda gaar ahaan agaasime nisa fahad yaasin iyo madaxweyne farmaajo xubnaha la amray in la weeraro ayaa kala ah Cornel Saney Abdulle Cornel Mahamud Mahamed Masdile Usmaan Xadoole Abu Korbono iyo Jorre kuwaas oo deegaansanaya xaafada dhacduleedka degmada Kaaraan ilaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeelada Dhexe dhammaan saraakiishani ayaa ka soo jeeda Belweynta Abgaal waxayna haystaan boqolaal ciidan gawaari dagaal iyo hub fara badan waxayna ka soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya maadaama qaarkood habeenna dhexdaasi guryahooda la weeraray dowladda Soomaaliya ayaa raggani u aragto qayb weyn oo ka mid ah xoogga ay ku tashanayaan mucaaradka musharaxiinta iyo in ay gabaad u yihiin shakhsiyaadka ay dowladda rabto in ay soo qabato kuwaas oo ka soo jeeda beesha Afgaal haddii weerar lagu qaado saraakiishan waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu ka bato inta la filayo isla markaasina uu wajiyo kala yeesho saaki ayaa duleedka Kaaraan waxaa u baxay 12 Cabdibile kuwaas oo aan ilaa iyo hadda soo noqon waxayna dadka degan deegaankaasi ay sheegeen in ay joogaan xaafado ku dhow isbitaalka keydsanaya Muqdisho ciidanka ay wataan saraakiisha ka gadoodsan filla Soomaaliya oo aad u badan darteed ayaa la rumaysan yahay inay adkaan doonto in dowladda wax la taaban karo halkaasi kala soo laabato waxaa kale oo jira cabsi weyn oo la qabo in ay ciidankaasi weeraraan degada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho aadan cadde ciidankani gadoodka ahi ayaa lagu qiyaasay tiradooda intuu dhexaysa 1500 ilaa 2000 oo ciidan oo haysta hub aad u waaweyn isla markaasina aad u hubaysan oo wax walba ay dhici karto inay gebi ahaanba filla Soomaaliya cagta ay mariyaan si kastaba ha ahaatee saraakiishaasi ayaa iminka waxay gacan saar xooggan la leeyihiin midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale wasiir Bayle oo beeniyey arrin uu qayro ka faafiyey dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa beeniyey hadalka soo yeeray qayro kana warbixiyey sida ay dhaqaale ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu diyaar garowday qabashada doorashooyinka soo socota ee dalka Bayle ayaa shaaciyey in lacagta ku bixaysa doorashada lagu qiyaasay ilaa 40 milyan oo dollar isla markaasina ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo beesha caalamka wasiirka ayaa xusay in 10% oo u dhiganta 4 milyan oo dollar ay bixinayso dowladda Soomaaliya taas oo lagu cadeeyay miisaaniyadda 2022-ka lacagtaasi ayaa loo qoondeeyay in lagu fuliyo howlaha baaxadda leh ee doorashada sida safarada guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed goobaha ay degan yihiin xafiisyada shaqada tababarada ergada iyo gunnooyinka howlwadeennada ayuu yiri wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in lacagahaasi aan loo adeegsan doonin si qaldan isla markaasina keliya lagu bixin doono qabashada doorashada ma jiri doonta lacag aan intaasi ahayn in loo isticmaalo doorashada mana dhici karto wasiirku xataa qasnada dowladda lacag kama saari karo hanaanka maaliyadda baa diiday ayuu sii raaciyey wasiir cabdiraxmaan ducaale bayle ugu dambeyntii wuxuu ka jawaabay eedeynta ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre ee ahayd in dowladda soomaaliya laga jaray dhaqaalaha qaar ee ay ka heli jirtay saaxiibada caalamka wuxuu bayle arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan isagoo sidoo kale tilmaamay in aanu jirin dowlad ama hay-ad caalami ahi oo soomaaliya ka joojisay lacag ay siin jirtay sababo la xiriirta doorashooyinka ka dhacaysa gudaha dalka soomaaliya xog xasaasiya gabdhihii shalay la rasaaseeyey ee la xiray iyagoo bannaanbax dhigayay muqdisho oo saxaafadda la hadlaysa markaasina waa kuwii xalay oo xabsiyada ka soo deeyay jeneraal indha cadde ayaa afka furtay isla markaasina weli taagan in madaxweyne farmaajo uu doorasho xalaala qabto qaar ka mid ah dadkii shalay bannaanbaxa ka waday isgooyska dabka ee magaalada muqdisho ee uu rasaas ku furay nin ku hubaysan bastoolad oo dhar cad ahaa ayaa ka hadlay falkaasi lagu rasaaseeyey dadkii bannaanbaxaya waxaa ka mid ahay 3 gabdhood iyo wiil oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in nin hubaysnaa bastoolad uu si bareer ahi dushooda ugu riday rasaas xooggan
kuna handaday bastoolada uu watay xilli ay dhigayeen banaan bax nabadeed oo ay uga soo horjeedeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa ay sheegeen in banaan bixii ay ka dhigeen isgoyska dabka ee muqdisho uu ahaa mid ay ku soo bandhigayeen fikirkooda ku aadan doorashada dalka hase yeeshee uu weerar ku soo qaadeen in hubaysan kuna riday rasaas isla markaasina dhar cad ahaa sidoo kale gabdhaha iyo wiilka ayaa tilmaamay in fikirkaasi kadib lagu qaaday gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska ee dowladda isla markaasina lagu xiray saldhigga booliiska degmada waaberi ee gobolka banaadir loona geystay jirdil xooggan walow markii dambe la sii daayay markii xalay jeneraal indhacaade oo ugu tagay saldhigga waaberi asigoo ciidan aad u fara badan wato ugu dambayntii waxa ay dalbadeen in la qabto doorasho xor iyo xalaal ahi oo dalka ka dhacdo sidoo kalena caddeeyey inay ka soo horjeedaan qaabka uu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ku doonayo inuu ku qabto doorasho Soomaali leedahay si kastaba baraha bulshada ayaa si weyn u qabsaday muuqaal laga duubay nin ku hubaysnaa bastoolada oo rasaas dushooda ku riday gabdhahaasi iyo dad kale oo banaanbax dhigaya sidoo kalena dhowr mar bastoolad afkeeda ku aadiyey isagoo ku handadaya isla markaasina gabdhahaasi argagaxeen si kastaba ha ahaatee xaaladaasi markii shalay dhacday ayaa ciidamada booliiska gabdhahaasi xabsiga u taxaabeen iyo wiilka maadaama ayaga ay horkacayeen banaanbaxa kadib xalay ayaa jeneraal indhacaade oo ciidan aad u fara badan iyo tignika wato tagay saldhigga waaberi tartiibna ka soo watay gabdhihii halkaasi ku xirnaay dhinaca kale jadwalka cusub ee doorashooyinka lagu muransan yahay oo maanta lagu waday inuu bilowdo guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa 23-kii bishaani soo saaray jadwal doorasho oo soo socota ee 2021-ka gaar ahaan kuwa aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya guddigani ayaa shaaciyey in diiwaangelinta musharaxiinta doorashada aqalka sare ay bilaabanayso 6-20-ka bisha Diseembar iyagoo oo fursad 6 cisho ahay siiyey sidii ay madaxda maamulada dalka ku saari lahaayeen liiska musharaxiinta taasi oo ku eg isla 9-20-ka bishan qoraal ay soo saareen guddiga ayaa lagu sheegay in lasoo horumarinayo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska golaha wadatashiga qaran sidoo kale waxay sheegeen guddigu in 30-ka bishan Diseembar ilaa 6-da Janaayo ee sanadkani cusub ee 2020-ka ay ku soo dhammaystiri doonaan doorashooyinka kuraasta golaha aqalka sare guddiga isagoo tix raacaya qodobada heshiiska 17-dii Sebtembar 2020-ka waajibaadkiisa shaqo ee uu golaha wadatashiga qaran siiyeyna gudanaya si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahay wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Diseembar shaacinayaan taariikhda rasmiga ahi ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ay dhacayaan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay 23-kii Diseembar arrintan ayaa imaanaysa xilli uu meel sare marayo khilaafka ka dhashay doorashooyinka uu dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka oo iyagu gebi ahaanba qaadacay guddiga maanta ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka waxayna ugu sii daraysaa xiisadda ka dhalatay doorashada si kastaba ha ahaatee guddigani ayaana la ogeyn inay si buuxda u shaqayn doonaan dhinaca kale booliiska Hirshabeelle oo xiray laba shaqsi oo caan ka ah Baladweyne ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka howlgala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta xireen laba shaqsi oo caanka ah magaaladaasi isla markaasina wariye u yahay mid ka mid ah labada shaqsi ee la xiray ayaa waxa ay kala yihiin Cali Daahir Xirow Cali Kuluc oo ka mid ah wariyaashii hore ee ka howlgali jiray Baladweyne iyo Xasan Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Xasan Habi ahna madaxa suuqgeynta shirkadda korontada Baladweyne Dayax Bower laamaha amniga magaalada Baladweyne wax faahfaahin ahi kama bixin sababaha keenay xariga labada shaqsi hase yeeshee dad Baladweyne ku sugan ayaa sheegay inay ka soo horjeesteen habka loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabeelle maalmo ka hor ayay ahayd markii Baladweyne lagu xiray wariye Cabdiqaadir Faarax Dulyare oo wareystay jeneraal Xuud oo maleeshiyo badan ku haysta duleedka Baladweyne iyo wariye Maxamed Cusmaan Makaraan xilli uu xabsiga ku booqday walow markii dambe la sii daayay